Ruushku waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin laga sameynayo laba magaalo ku yaala Ukraine si ay ugu suurto gasho dadka deggan inay si nabad ah uga baxaan. Wasaaradda Difaaca Ruushku waxay shaacisay in sabtida maanta laga bilaabo 10-ka subaxnimo waqtiga Moscow ay qaateen go'aankan oo ay fureen waddooyin bini'aadantinimo oo loogu talagalay ka bixitaanka raidska ee Mariupol iyo Vlnavakha. Magaalada dekedda leh Mariupol waxaa go'doomiyey ciidanka Ruushka, waxaana ku dhacay duqeymo badan iyadoo laga jaray biyaha iyo korontada, sida uu jimcihii shalay sheegay mayorka magaalada Vadim Boychenko. Magaalada kale ee Vlnavakha, weerarka ayaa weli ahmid aad u xoogan, iyadoo waddooyinka daadsan yihiin meydad badan oo aan weli laga gurin. Dadka guryaha kaga gabanaya weerarada waxaa soo wajahday cunno yaraan baahsan. Magaaladan ma jiro dhisma aanu burbur soo gaadhin, qaar qaybo ayaa ka burburay, kuwa kalena dhulka ayay la sinmeen. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.